geesigii garabka waayey Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaax Macabe waxa uu dagaalamay muddo 3 saacadood ah oo gurmad la'aan ah uu qoostay waxa uu soo wacay taliskii Ceelbuur iyo Dhuusamareeb balse taleefanka ayaa bowda loo saaray uu mintiday isagoo soo qaaday weerar rogaal celis ah wuxuu jabiyay cadowga waxa uuna gacanta ku dhigay taliskii caws weyne Korneel Shaax Macabe waxa uu xaqiijiyay guusha goobihii lagu dagaalamay isagoo helina gurmad iyo saada ciidan markay xabaddu ugu bilaabatay muddo 2 saac xabaddu ay ugu socoto walaalo uu 3 jeer 4 jeer 5 jeer uu wacay lambaradiina way qaban diideen isagoo ka dalbanaya gurmadana loo soo diro wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka inay shirqooleen taliyaha Macabe Allah u naxariistee halka ayaa ka bilaabanayso shirqoolkii loo maleegay geeriyo nolol halka ayuu ku dambeeyay xogo iyo macluumaadyo dheeri ah ayadoo ku daawan doonta muuqaalkan iyo xogta uu bixiyay sargaalkii ugu dambeeyay ee xogtiisa nala wadaagay haddaba qof kasta oo Soomaaliyeed ee warbixintan soo gaarto hasii sheer gareeyo hana la wadaago asxaabtaysa muuqaalkan like saara si saaxiibo fara badan uu gaaro taliyihii guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab gaashaan la sare Mukhtaar Xuseen Tifow oo ku magac dheeraa Shaax Macabe waa aabbaha 19 caruur ah waxa uu ahaa wadaad waa nin afgaaban hogaaminta ciidankiisuna gaarsiisay in isaga kala gudbo darajooyin ciidan oo markaasi saraakiil sarsare ka gaaray ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya waa mid ka mid ah saraakiishii ciidankii badbaado qaran ee soo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2020 waxa uu ku jiray saraakiishii ku guuleystay wajiga koobaad ee dagaalkii lagula jiray cadowga isagoo guulo ka soo hooyay Korneel Mukhtaar Xasan Tifow waxa lagu leeyahay nolol iyo geeri muddo 3 isbuuc ah ayaana war lagu haynin muuqaalkan bilow ilaa dhamaad dad nala socotay si sheer gare walaalo wadaan xogkaas iyo taliyaha Shaax Macabe Allah u naxariisto ninkaas waa shahiiday dhimashadiisa waa la xaqiijiyay Ilaahay u naxariisto nadaan xogkaas iyo maalinkii ayna soo weerareen cadow ayna soo weerareen oo xaaladdu ay nagu xumaatay anagoo muddo 3 bari aan saad haysan bayna kaana soo galeen jilibkaana u laabnay xaaladuna way nagu xumaatay ciidankiina qaar ay firdhaxadeen qaar ay xabadda ay jilibka laabeen uu taliyuhu ku dhiirigeliyo uu yiri hal galo xabadda yaan la jiban yaa dhabarka la xijin aan jilibka u laabna walaalow sida aan u dareemayo aniga taliyaha Shaax Macabe in la shirqoolay ma u dareemay aniga oo ay shirqooleen taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga markay xabaddu ugu bilaabatay muddo 2 saac xabaddu ay ugu socoto walaalo uu 3 jeer 4 jeer 5 jeer uu wacay lambaradiina way qaban diideen isagoo ka dalbanaya gurmadana loo soo diro muddo 4 5 jeer wacay lambaradiina waa laga qaban diiday xaaladdu waa nagu xumaatay wuxuu yiri taliyuhu yaan dhabarka la xijin cadowga jilibka loo laabo asagoo sabankiisa iyo beekaa'ilkiisa garabka u saareen bay u bardambeysay taliyaha Shaax Macabe Allah u naxariistee xaaladuna waxaan hormarkaas way nagu xumeed walaalow anigu ugu bardambeysay asoo aan aragtiisa arkayo sabanka u riday ugu dambeysay ninkaasna dhimashadiisa waa la xaqiijiyay Allah u naxariisto saan u dareemayo in la shirqoolay ma u dareemaaniga ay shirqool ahayd walaalow waa gartay marka adigu ciidankii la socday taliyaha Shaax Macabe miyaa ka mid ahayd oo ka barbar dagaalamay aad ciidankii ka barbar dagaalamay anuu ku jiray oo waxaan ku yiri raggii waxaan ku markii saxayaan ku jiray waliba qorbeek aan baa watay markii ay baxaaladu nagu xumaatay uu lambar wacay laga qabantiday lambaradii waxaan u dareemay maalinkaas inaan aan noolaanay maalinkaas baalkii aan maniyeysan ilaahay idankiis waxaan ku yiri raggii fakadaan ka mid ahaa jiitay markii xaaladdu ay nagu xumaatay taliyihiina aan bartiisa waayay marka nin la shirqoolaan u dareemay ay shirqooleen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka inay shirqooleen taliyaha Macabe Allah u naxariistee